saf marka COVID-19 wali wuxuu ku fidayaa qaybo badan oo ka mid ah dunida iyadoo wadamada qaar uu mar kale xanuunku ku soo laba kacleeyay dalka ruushka ayaa ka mid ah wadamada imika mowjadan cusub ee saameynta weyn ku yeelatay iyadoo maalintii salaasada oo kaliya la diiwaan geliyay kiisas ku dhow 300 kun oo qof dhimashada dalka ruushka ee fayraskan ayaa sidoo kale lagu sheegay 24 saacadood ee ugu dambeeyay 937 qof oo hal maalin geeriyooday waa sare uu kici ugu weynaa ee lagu arko ruushka in muddo ah tan iyo markii xanuunku uu gaadhay gudaha dalka ruushka aqalka looga arrimiya ruushka ee kremlinku wuxuu ka meermeerayaa inuu soo rogo xanibaado culus iyadoo dhaqaalaha dalku uu mar kale liici karo haddii xanibaadaha la sii adkeeyo waaxda caafimaadka ee ruushka ayaa la kulmaysa cadaadiskii ugu badnaa shiray iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee dalkaas ayuu wasiirka caafimaadka ee ruushku ku sheegay in 1,900,000 shacabka ruushku ay yihiin kuwa u jiifa ama cisbitaalada u tegaya saf marka COVID-19 arrintaasoo walaac ku haysa saraakiisha caafimaadka khalkhalna gelin karta awoodda hannaanka caafimaad ee ruushka kuma koobna ruushka balse meelo kale oo qaaradda afrika ay ku jirto ayaa lagu arkay sare u kac ku yimid dhimashada iyo sidoo kale kiisaska fayraska soomaaliland ayaa ka mid ah wadamada uu ku soo laabtay fayraskani warbixinta ugu dambeysa ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegaysa in maalintii shalay ee salaasada oo kaliya laga helay xanuunka 57 qof halka 7 qof ay u dhinteen gudaha soomaaliland maalintii shalay ahayd khadar haybe saab tv qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber